بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنتو وعنا وناكسن داود الواحد كسو دواتان برامجك موقال كعياره وحيان كلاد كبرتينات كداوتان رجي سبورتس تي في ومال نسب دي تاريخ دنا حكو اساسن تايكو يصدن كبش التضبال اي جولاي سنه 2022 قلب برامج كاد كداود دونتان وحكم نقنيا ريال مدريد او باريس سان جيرمان على فريس وهذا الكو ادن مستقبل كيليان امبمبي او قندراسكي سو دعاي خلعيرهد كسو ادنا أستون فيلانا وعي بلابين قرشي قندراس سبك سيحانيا جا غرينيشا او مانشستر سيتي ديرد وسارن ليفربولنا وهي ارسنال يوفنتوس كولوبيرن رعدد لوو جرو قد كدحا ايزازولو اي ايطاليا يا ايمارو لوكاتيلي قودبلاس اي قودب كلا برامجكم موقال كعيارا صاحب المانتو سبديا اد كغه بوغ دونتان اني هو حسن عبد الله برامجكم انسترال كان اد كلا سوتسينيا وانا مركلي برامجكم موقال كعيارا اي رجي سبورتس دي في qodobadii aad daawateen saaxiibyaladii aan ku bilaabnaa Real Madrid ayaa waxay wada hadal la furiyeen Paris Saint-Germain oo ku aadan mustaqbalka Faransiiska garabka ka ciyaara ee Kylian Mbappe 22 sano jirkan ayaa akii wada hadalidii qandaraas kordhinta uu kula jiray naadiga Parc des Princes ku ciyaartay ee Paris Saint-Germain duciyaanka uu daneeyay inuu ka dhaqaaqo caasimada Faransiiska ee Paris Real Madrid ayaa si weyn loo la xiriirinaya ciyaaranka reer Faransa ee Kylian Mbappe adina caakalana naadiga Villa Park ku ciyaartay Aston Villa ayaa waxay bilaabeen wadahadal qandaraas kordhin ah oo ay la leeyeen ciyaaranka qadka dhexe reer England ee Jack Grealish 22 sano jirkaana ayay Villa Park naadiga ku ciyaartay Villa waxay u bandhigeen qandaraas kordhin ah idoo ciyaaranka loo balan qaadin todobaadkii jeebka loogu ridayo labo boqol oo kun ah oo lacagta giniga sterlinka si ay kaga hor istaagaan inuu u dhaqaaqo Etihad Stadium iyo Manchester City. Sky Blue ayaa ka gudbiyeen adduun lacageed gaaray 100 milyan oo lacagta euro 22 sano jirka tiri Lionel ee Jack Grealish ka oo bandhiga sare ku qaatay tartanka qaramada Yurub ee Euro iyo England ku hoggaaminay garoon finalka deesan qasaaro gool kulaadiya زد عقولة يقول إسان كلا كل منا إيطالي أتوبرا بي إس جي نكرار أرجنتينا مروجي وبجتينا نوحو غصري وراركا لحريرين أيو هذيك عاصمة فرنسيسكا إي باريسكا نسان إي باقي سنت جرمانا قد كان نحي إي مانشستر يونايتد دي فرنسيسكا باولو بوغبا أو لباطن إي سي دي سنة جرا مروجي وبجتينا أي شاعة كقادي إن جرايد كوكليا oo ku arkay wararka la xiriirinaya PSG oo Paulo Pogba ciyaaranka reer Faransa ayaan loo in mustaqbalkiisa masraxa riyada ee Old Trafford ido United ka doonayaana inay ku sii ciliyaan Old Trafford Paulo Pogba ido Mina Raiola inta uu bandhigay ciyaaranka adeegiisa Liverpool kuwa oo raadinaya bedelka Jorginho Wijnaldum oo ku biiray Paris Saint-Germain iyo Parc des Princes kadib markii uu dhacay qandaraaskii uu kula jiray naadiga gobolka Merseyside ka dhisan Liverpool naadiga uu qoyilana ka dhisan Tottenham Hotspur waxay 43 milyan ay ka gudbiyeen ciyaaranka qadka dhexe Herrera Talyaani ninka daafaca ka ciyaara ee liraado Cristiano Romero 23 sano jirkaan daafaca ka ciyaara ayaa si weyn loo xiriirinaya naadigiisa Paris-ka Nunaanse Tottenham Hotspur kuwa oo doonaya inay daafacooda ku xoojiyaan Atlanta ciyaaraha ka tirsan ee difaaca ka duulaantaga ee reer Argentina ee Cristiano Romero adina caakalana Liverpool ayaa kula biireen Arsenal Juventus raadada loogu jiro adeega ciyaaranka qadka dhexe ee Sassuolo iyo qaranka Talyaaniga Emmanuel Locatelli ciyaaranka 23 sano jirka ayaa bandhiga wacan ka sameeyay tartanka Euro iyo ciyaaranka qaranka Talyaaniga oo maamulo Roberto Mancini ku gaamiyay in markoodi labaad ay ku guuleystaan tartanka qaramada Yurub
naadiga Zuzulu ayaa shaaca ka qaaday in dhageysanayaan dalbidu imaanaya Liverpool to Borussia reer Germany iyo Klopp ayaa raadinaya bedelka Jorginho Wijnaldum doona. Aan haatan lagu soo waramaya in Liverpool ay ku biireen dagaalka loogu jiro soo qaadashada Emmanuel Catoni oo Arsenal Juventus ay bartilmaameedsanayaan. Dhanka kalena tababara Newcastle United Steve Bruce ayaa lagu soo waramaya inuu ku dhow yahay in qandaraas 3 sano ee u gacan geliyo naadiga St James baa ku ciyaarta ee Newcastle United. Jalsiyana waxaa lagu soo waramaya in ay hoos u dhigayaan lacagaha ay ku iibinayaan weeraryahanka reer England ee Tommy Abraham. Ninka reer England oo 23 sano jira ayaa iyagu ahaa keelay naadiga waqooyi lana ka dhisan ee Arsenal Gunners, laakiin Jalsiya ayaa u sheegeen The Gunners inay miiska ay saaraan 40 milyan oo lacagta ganiga Sterlingka. Gunners ayaana qiimahaasi marka Chelsea ay shaaciyeen dib kaga gurtay hankooda ku aadana Tommy Abraham. Waxay Mirror ku waramaysaa in Chelsea ay hoos u dhigeen lacagaha ay ku fasaxayaan Tommy Abraham, iyagoo doonaya in ciyaaryahanka isdhaafiyaan. Tababaraha reer Germany ee Thomas Tuchel ayaa doonaya dhowr xidiga inuu ka dira geeda galbeedka London dhacday Stamford Bridge, iyadoo Chelsea lala xiriirinayo weeraryahanka Dortmund iyo Norway Erling Haaland, weeraryahanka Belgiumka iyo Inter Milan Romelu Lukaku. Geesta kale naadiga waqooyi lana ka dhisan Arsenal Gunners ayaa waxay u bandhigeen ciyaaryahanka reer Switzerland iyo Arsenal garaneeda Xhaka heshiis cusub ah kadib markii uu burburiyey wadahadaladii ee Jalo Rossi ee kula jireen. Roma ayaa si weyn u guuldareynaya gacanta ay ku soo dhigaan Switzerland qadkooda dhexe iyo Arsenal garaneeda Xhaka, iyo tababaraha reer Portugal ee Roma Lelie Jose Mourinho oo si weyn ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka Switzerland ciyaaryahankooda iyo Arsenal garaneeda Xhaka. London Football waxay ku warameysaa in Arsenal haatana ee qorshe qandaraas kordhina ee u bandhigeen garaneeda Xhaka. Arsenalna waxa ay si rasmi ah warbaahinta ugu soo bandhigeen Bino Aida oo noqonaya waxa uu qaalisanayay Arsenal ay soo iibsadaan 50 milyan oo lacagta euro ah, ayuuna kaga soo dhaqaaqay Brighton oo Albion, isagoo kulankiisa ugu horeeyana maalinta beri oo axada ka hortagaya naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Kulana u dhexeeya Arsenal iyo Chelsea tababarkiisa ugu horeeyay ayuuna la qaadanaya maanta Sabti Arsenal Bino Aida. intaa ayaan saaxiibyaala ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha aniga waa Xasan Cabdilaahi, barnaamijkii saraalkaan idinkala socodsiinaya farsamada iyo kaamiradna waxa ay gacan siiyay Cabdulla Tiir. Kadib intaa u kulmi doono amaan Allah.